ilaa 5 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 12aad ee kasoo galaya dhanka iyo Jubaland ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Xubnaha maanta la doortay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashid Xidig oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo jiray baarlamaanka dalka soo maray, waxaana maanta mar kale doorashadii ka dhacday Kismaayo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee 12aad. Warkan haynoo faahfaahin wariyahayga waa Bari Aadan Bari. waxaa mar kale loo dareeray qabashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shantan kursi ee maanta la doortay ayaa ku asteysan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland, iyadoona hoolka doorashadu ay ka socotay goobjoog ay ahaayeen qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan khilaafaadka. Kursiga ugu horreeya ee maanta la doortay tirsigiisu waa hoob 72, waxaana ku tartamaya Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi. Kursigani waxaa ku soo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig kadib markii uu helay 75 cod. Kursiga labaad ee tirsigiisu yahay hoob 130 waxaa kugu soo baxay Mawliid Cabdi Maxamuud kadib markii ay tanaasushay Hodan Xasan Tiifo. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay hoob 70 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamuud Maxamed Cumar iyo Bashiir Nuur Umaal. Kursigani waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Cumar kadib markii uu helay 74 cod. Kursiga xiga ee afaraad ee maanta la doortay tirsigiisu yahay hoob 112 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdiqaadir Maxamed Waciis iyo Daa'uud Cismaan Cali. Kursigan waxaa ku soo baxay Cabdiqaadir Maxamed Waciis kadib markii tanaasulay Daa'uud Cismaan Cali. Kursiga shanaad ee maanta la doortay tirsigiisu waa hoob 136 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cumar Yuusuf Qalaadiid iyo Cabdifataax Cumar Macalin. Kursigani waxaa ku soo baxay Cumar Yuusuf oo helay 82 cod, halkii musharixii kale uu la tartamay uu helay 17 cod. Sidaas waxaa ku soo baxay Cumar Yuusuf. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Dr. Siyaad Maxamed Mursal oo ka warbixiyey qaabka ay doorashadu dhacday. Waa Bari Aadan, waa Bari Somali Cable, Kismaayo. 72 hob ever 72 hob 136 hob 130 hob 212 iyo hob ever 79 hob 136 waxaa ku guuleystay Cabdifataax waxaa ku guuleystay Cumar Yuusuf Qalaadiid. Aan ku celiyo hoob 136 waxaa ku guuleystay Cumar Yuusuf Qalaadiid. Hoob eber 72 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. hob 130 waxaa ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamuud. waa Bari Aadan, waa Bari Somali Cable, Kismaayo.